qaraa sheegay oo ku celceliyay saasana waxaanu leeyahay inta soo furtay iyo xabaasha ka sareeya sida hadda ay dad sheegtay inaan u hayo dadka intay rabaan waa ballan qaadi waanu haynaa bandhigga labaad ee dad sheexa waana waxaa loo suubiyey bandhigga koowaad bandhiggaas soobaad anaa tolkee ku codsaday in lii horumariyo mar haddii bandhigyo isdalaxiga ay ku muujinayaan awoodda rabbi ka sikow cududda iyo xoogga beesheedii xan waayo maalin kasta in lagu taageero waa inaa ku mahadcelisaa waa habeenkaan lahaa dushaadii saarantii xilliba xilliga kale waa ka duwan yahay shalay sida ay halkan ka dhawaajisay ee daday macaan aabbay walaashiis haddana saaxiibtiis rumaad oo walaalnimo inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta aabbahay ilma adeertiis iyo intay la dhalatay iyo intay dhaleen orodka reer xaashiir uu ahaa maxamed cabdaalamada dhiiji sidaan hore u sheegay maxamed diri xaashiya dhalay xaashi nuura sii dhalay arlada hiiraan waa laga yaqaana dermiya shabeel laga dhexe jawaharna waa laga yaqaana dermiya afka ilaahay ninkama gooy maanta waxay halkan ka cadaysay horena u sheegay hedaday iyadoo goobjoog ka ahayd sideeddii cisho oo allii naxariisagii adeerkay aniga saaxiibii la ahaa gaara aabbayna saaxiib gaara ay ahaayeen dhammaantood waalidiinteen iyo intii islaana waa maalin jimco aan horta faatixada u marno in ilaahay u wada naxariisto subanaan aan ku salinno sal allahu wasalam caleyh ilaahay ha wada naxariisto annagana allah nooga daba naxariisto eedda macaan markhaatiga ha jiro markii la soo qaadayna waan qaadanaa ma dhihin inta dibadda iga maqlaysa codkay gaari doono ay ugu horeyso hoggaankeenna siyaasadda hidaraacayga eedaday faaluma cumar xaashi iyo eedooyinkay oo qod ku wada jiro ayaa igu yidhi adigaad ku jiraaye adigaan ugu dhisaay qof ma soo dirsanayno saas daraaddeed siyaasadba diyaar uma ahayn dalabka dadkayga ayay ku timid ilaahay waa qadaray inaan xilli mas-uuliyad ummadeed qabto laakiin midaan anigu doontay maah horaan sheegay waa ku celceliyay saasaana waxaanu leeyahay inta soo furtay iyo xabaasha ka sareeya sida hadda ee dad sheegtay inaan u hayo dadka intay rabaan waa ballan qaadi waanu haynaa haddii nafta baaqa iga tahay caafimaadna aan qabo maasha allah mahadsanid dad baa waxay dhahaan may maqlaysaan may maqlaysaan dad baa waxay yidhaahdaan xilku waa meerto alf alf mabruuk maasha allah maasha allah maadsani waxaan
baba may maglaysan dadba waxay dhahan xilku waa meerto mindaa way iska maqleen xilku waa meerto xilku meertona awaakee xilka meertada awaakee kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha in magacaabeeyo kale miya miya kaas kaasaa meerta oo beri layga qaadi karaa qof kale loo dhiibi kara hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi looga dhiibi karaa maanta wasaarad baan wasiir ka ahay wasiir buuxal ka ahay si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo waa isku dhex shaandhay karaa waa ka qaadi karaa waa kala bedeli karaa anoo la tashanaya madaxda iyo magacaabo kaasoo meerta wasiir khadiija maalinna waa hayna maalinna ma haynayso kaasaa meerta marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto laakiin kan dadka ay kuu dhirta ayagaa iskale cidda ay u dhirtaaan u haynaysa waxaana aasaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah xildhibaan yuusuf xeele jimcaale inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin waxaan ka bilownay dadkeenna dowladnada ma caawinaynin n g o kale oo hay-ado kale naga caawinayaana ma ahayn dadka soomaaliyeedaa loo baryo tagay aniga yuusuf waxaan ku ballanay ana inaan siyaasadda ka shaqeeya asoo samafal ka shaqeey maadaama uu suubanaha yidhi sala allahu calayhi wasalam qofkii adoon u gargaaray aniga iyo qofkaas jannada waxaan u jirnaa labadaas taro waxaan ku darnay agoomo soomaaliyeed waxaan ku darnay hooyooyin iyo aabayaal duruurta waa ilmaheeda dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ay ka reebtay maanta suuleeda waxay maraysaa kumaan kun arday ah waxaa fadhiya boqol ka mid ah ardaydaas oo ah ardaydii aan kow ku bilaawnay kuwii isbabedelayo oo beeshayda iyo xari ka soo jira maanta
جودي بدن او جليو ولالكي داد با انتفاها وستان حيدان او توكسنة و او توكسنة نعم و اي عنقو عنقو وينتعي و عنقو باعد وينتعي انان عنقو انتاسو ارضيء عن كفال قدمو وحبر الشغل قفكي معي وحكو درصدي اما قدها جوري اما دمدها جولينة والا شيئا او ارضي صماليات او اقوان اح وحتره قفكا سوحان دانا إلهو أنت نو قرقار تقو قرقار جزاكم الله وهم لا يأجري حسناتك دل كان ميل إرى لغتينا هرولوير كو إلواتن سنو شن بارلمانا كجرا نور إيطمان حكومة دودا كجرا مانتا دولد الجمهورية دفغرا الكسومالية وحي لجع قادي دولد عالمك الحمد لله سوما waxaan ahay nagu galay Soomaa dowladaha san wax ku bisi jirnay dowladaha san jooli jirnay macna dowladii la soo dhisay horumalahay ku meel gaarkii dibad joogana la dhigi jiray dowlada exile dibad joogowa maanta waxaan maraynaa barsoon loo garadeen aan bixinno oo aan cidii xadgudub ku sameeyso adduunka dhanaa la istaageera dowlada la isanga waayo dambaana la kaleeyay annaguna danaanayn laakiin danta naga leeyahay inaan loo gumeeri ayaa horsaad uu ku noqday dowladan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maxaa anoo iyada dowladda maanta 20 sano kadib inaan dowlad jirta ay waxaan la baratay inay sacaalin tusaale u soo qaadanayaan 20 sano xil lahayd xilka dadbaa dadka u dhiibta Salaam. Aniga hadda caafimaad qabo tolkii waa ka ballan qaaday.